magacii waa xildhibaan shariif maxamed cabdallah xuseen. waxaan u taaganahay oo kandideed u ahay ama murashaxaan u ahay oo doonahay inaan u tartamo qabashada xilka guddoomiyaha golaha shacabka oo hadda bannaanaaday. ayaan rabaa inaan maxaan ku rahda usu rashaxo, maadaama aan ahay nin oday ah, nin waayo badan soo shaqeeyey, khibrad dheer leh, siyaasaddan wax badan kusoo jiray, maamulkana ku dhawaad 40 sano kusoo jiray. saas darteed baan maxaan ku rahaa waxaan u codsanhayaa xildhibaanadan ka codsanhayaa gaar ahaan inay codkooda isiiyaan. waxaan isleeyahay kaalin aad si fiican u buuxin kartid. waayo aragnimo siyaasadeed, aqoon dheeraada, u turidda shacabka waa sifada xildhibaan Shariif Maxamed Cabdallah oo u taagan hoggaaminta baarlamaanka Soomaaliya. haddaba u codee murashax xildhibaan Shariif Maxamed Cabdallah.